وزيرك وزارة الشق الجلنت يا رمها بالشدة يا قيس كإنجنير علي عمر محمد علي حور أجازمها جودة وزارة داسية وليبنا وزير كحجينك أي مانتا شجعي إن أي فريان طبعا كبشني عروضة شقابور كإسلام كاسين الله غفر يوم مجال دبورة ما يحرم تقبل كاودل وحنا أيقوب باقين لو شقيها إيه شقيها با إن أي كفايد استان عروضة سي رنا وحا halkaasii ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqo gelinta isagoon faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay waxyaabaha ay ugu tala galeen ka wasaaradahan taarada shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoysku oo halkan si rasmi ah uga dhawaaqi doono carwadii shaqaabuurka qaranka runtii carwada shaqaabuurka qaranku waa carwo sanadla ah oo sanad walba lagu qabto meeshii ugu haboon waqtigaasi sanadadii ugu dambeysay oo lagu qabanayay Hargeysa sanadkii ugu dambeeyayna lagu qabtay magaalada Burco sanadkana lagu qaban doono magaalada Boorana arwada shaqaabuurka qaranku waa arwo kulmisa fursad siisa xog siisa dhamaan dhalinyarada graduate-ka ah ee ka soo baxa jaamacadaha waa arwo aan ugu tala galnay inay kulmiso loo shaqeeyaha iyo shaqadoonka وعروان وسند كان كسو كرديني إن كدعان ديبيتس بانل ديسكشنز خصية عقبضها عقبضها هايستا شقادة قرنك رنتي واحد رامي سا إن أذكت هاي سدا إسكو هلان لو شقيها يشقالو يا إن أذكت هاي إن سوق الشقادة كبرنان يو فرصتها الشقية سوق يالا يو أرضيدا كورسيس كيق تام عذها قي وحي كسو برنا يعني ay laba ay kala tahay sida dirteed sanadkan waxaan ku dhigi doonaa carwadu inay noqoto madal xog isweydaarsi taasi oo cid kasta oo khabiira cid kasta oo tala qabeena cid kasta oo waaya aragnimo leh aanu ku soo casuumi doono kuwo kelmada ku yeelan doona iyo kuwo panel discussion isku qayb ay ku yeelan doona sanadkan carwada waxa ka soo qayb gali doona ku dhawaad 10 shirkadood oo shirkadaha waaweyn ee dalka ah wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoysku iyadoo ka duuleysa baahiyaadka iyo shaqo la'aanta iyo duruufaha jira waxa ay sanad walba qaban qaabisaa ay sanad walba ay sameysaa in la sameeyo madal shaqo qarana taasoo dhalinyarada iyo dadka aqoonyahanka aanan shaqo haynini ay fursado shaqo ay kaga faa'iideystaan ama sida ay xog shaqo raadis u heli lahaayeen halkaas loogu soo bandhigo marka sanad walba wasaaradu waxay qabataa nidaamka shaqo qaran ee nidaamka shaqo abuur sanadkii hore waxay ka dhacday magaalada Burco sanadkana waxaan u rajaynaynaa inay ka dhacdo magaalada madaxda gobolka Awdal ee Boorama gabagabadiina waxa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska injineer Cali Umar Maxamed Cali Xoorxoor isagoona sheegay in ay furayaan carwada shaqo abuurka lagana furayo magaalada Boorama kadaha waaweyn ee shicibka ah ee bixiya shaqada iyo dhalinyarada shaqadoonka ah waxaa nagu nimid waa nidaam ay wasaaraddu marisay sanadihii la soo dhaafay anagu halkii aanu sidii ka sii wada Boorama aanu ku qaban lahaa haddii la ilaahay 10ka iyo 12ka bisha May insha Allahu ta'ala ay soo socoto wax yar bay naga xiga week iyo 7 cisho ila 10 cisho naga xiga waa laba cisho labada cisho in fact shaqo badan badan iyo xog fara badan laga heli doono kulanka weyn ee meesha lagu qabanayo horta shaqada wadanka laga helaya waxay ku xiran tahay kolba dhaqaalaha inuu meesha marayo dhaqaalaha wadanku meesha marayo ayay ku xiran tahay shaqooyinkuna ma aha oo keliya kuwa xafiisyada loo fadhiistee waxaa aad inooga dhimano maalin walba dadka reer Soomaaliland ee ganacsatada iyo warshadaha yaryar iyo waxaalihi ay noo keenaan ruqsad ay ku doonayaan in shaqaalaha ay dibadda ka keenaan waxaa la socodsiinayaa dhalinyarada reer Soomaaliland halkaasba fursad baa ku jirta fursadda ku jirtaana waxa weeye shaqaalaha dibadda laga keenayo annaga waxaa loo ballanaa in
inta sida ugu badan loo yareeyo oo ay ka faa'iideystaan dadka reer Soomaaliya ee loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha marka hadii Alla ilaahdo waxaan u dirayaa hambalyo shaqaalaha guud ee dalka jooga oo dawladda u shaqeeya kuwa shicibka u shaqeeya kuwa iskood u shaqeysta iyo kuwa isbixiya ee iskood u shaqeysta ya marka waa maalintii shaqaalaha adduunka barista xafladaan qaban doonaa oo loo urada shaqaalaha ayaan qaban doonaa hadii Alla ilaahdo xafladahaasi halkeenu marayna waxa ino dhiman iyo shaqaaluhu waxa ka dhiman Soomaaliland ayaa lagu falanqayn doonaa iyo iyaga maamulaha waxa ka dhiman iyo sidii loo miday lahaa waan salaamayaa waan hambalyeynayaa waxaan leeyahay shaqaalaha Soomaaliland hadday yihiin shicib iyo dowlad baha guuleystaan dowladdu waxa ku jira maca ciidamada yaa ciidamadu waxa u shaqeeyaan dowladda yaa iyo dadka ayaa u shaqeeya marka dhamaantii waan idin hambalyeynayaa Cabdiraxmaan Ciige Horyaal TV Hargeysa.